episode wada waxaan sida mid iyo hadana aad aanu ugu cusubtaa subscribe saaro kanbeelka furo oo daawarkii ugu dambeeyay duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi ayaa afka furtay isla markaasina ka hadlay xaaladda bandowga xal la saaray isla markaasina halkaasii wararkii ugu dambeeyay ka soo baxayaan Taabid Cabdi oo talaabooyin iyo talooyin khatar ah u soo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay iyo waxa uu shacabka iyo ciidamada u soo jeediyay talooyin ku aadan bandowga xalay 8-dii habeenimo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa inta uusan bandowga bilaaban uu Taabid Cabdi yiri maadaama uu caawa bandow uu bilaabanayo dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muhiim ah inuu jiro taxaddar ballaaran oo dhinac walba ah waa inay shacabkana xusuusnaadaan in bandow ay keento xaalad duruuf ah isla markaasina loo baahan yahay inay adkaystaan shacabka Soomaaliyeed Taabid Cabdi ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan horey u aqoonin bandow si la mid ahi ciidamada dowladda Soomaaliya iyagoona aysan horey weli u dhaqan gelin ayuu yiri bandow taas oo u tilmaamay in dhibaato ka imaan karto haddii laga taxadirin ayuu yiri maadaama halkaas isku dhac xugan oo imaan karo waxaa fahmi karnaa ayuu yiri waxaa ka imaan kara shacabka aan horey bandow u arag iyo ciidan aan iyaguna horey u fulin howl bandow ah sidaa daraaddeedna waxaan ciidanka fulinayaa bandowga ugu baaqayaa inaysan shacabka si wanaagsan ula macaamilaan oo ay ogaadaan ujeedada loo soo rogay bandowga inay tahay naf badbaadin ayuu yiri gudoomihii hore ee gobolka Banaadir taasoo uli jeedo ciidamada haddii arkaan dad socda isla markaasina bandowga jubiyay inay si toosa xabada ugu ridin oo halkaas u naxariistaan Taabid Cabdi ayaa sidoo kale askarta kula dardaarmay in aan shacabka loo sheegsan ama loo sheeganin ama loo adeegsan ayuu rasaas iyo wax kale oo horey ka keeni kara dhibaato isla markaasina aysan horey xabadaha kaga ridin ayuu yiri taasi oo ujeediyay askarta isla markaasina feejignaan xoogan ay sameeyaan nin askari hadduu nin shacab dilaha ogaado in tiirka lasoo daagi doono isla markaasina uu is ilaaliyo asi naftiisa waa inaan shacabka loo adeegsanin ayuu rasaas si loo xareeyo taas oo haddii ay dhacdana keeni karto yiri khasaaro ka badan midka loo socday in la yareeyo waan wada ognahay in dhowr jeer ay dhimasho ka dhalatay muran dhex maray askarta iyo shacabka sidaa awgeedna inta laga jiro bandowga askartu wuxuu yiri askartu ha foojignaad ha dhimriso oo yaanan khasaaro cusub horseedin maadaama ay jiri karto ayuu yiri duruuf lagama maarmaan ahi oo muwaadinka ku qasbaysa inuu soo baxo ayuu qoraalkiisa ku yiri Taabid Cabdi gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ugu dambeyntii duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa codsi uu shacabka reer Muqdisho u soo jeediyay waxa uu ku yiri shacabka waxaan ka codsanayaa inay awaamiirta ciidanka u hoggaamsanaan oo aanay abuurin jawi isfahmi darro ah oo ay guryahooda gaaraan ka hor saacadaha uu bilaabanayo bandowga mar waliba si wadajir ah loo shaqeeyo waxay suurtagal tahay in ujeedka la gaaro isla markaasina si toos loogu shaqeeyo Taabid Cabdi ayaa kusoo aadayaa xilli ee bandowga xalay la saaray magaalada Muqdisho isla markaasina reer Muqdisho u diyaar garoobeen bandow in muddo ah aan la arkin isla markaasina 8-da habeenimo ilaa 5-ta subaxnimo ee waaberiga salaada subax maxaabiisku xirneed xabsiga dhexe ee Baydhabo cafis loo fidiyey madaxweynaha oo halkaasi dad badan halkaasi cafis ugu fidiyey madaxweyne lafta gareen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane lafta gareen ayaa cafis madaxweyne ku caafiyey maxaabiisku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo maxaabiista cafiska loo fidiyey oo gaaraysa 11 maxbuus ayuu madaxweynaha koonfur galbeed ee Cabdicasiis lafta gareen xeer ilaalinta gobolka Bay in ay xabsiga ka sii daayaan 11-kan shaqsi waraaqada kasoo baxda ayaa waxaa ku qorneyd markuu arkay qodobka 48-aad farqadiisa labaad ee qodobka 54-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya markuu arkay tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya kuna taariikhaysan 10-ka bisha Abriil 2020-ka markuu tixgelinayay daryeelka iyo badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo wuxuu soo saaray xeerkani qodobka koowaad laga bilaabo maanta oo ay taariikhda tahay 15-ka ayay ku qorneed ee Abriil 2020-ka waxaa cafis madaxweynaha u fidinayaa maxaabiista magacyadooda hoos ku xusan yihiin kuwaas oo taariikhda ay tahay ama ay dhan yihiin 11 maxbuus
waxaan xir ilaalinta gobolka Bay la farayaa in laga sii daayo xabsiga dhexe ee degmada Bay Dhabo oo ay maxaabiista ku xiran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Puntland sidoo kale maxaabiis ayay deysay Soomaaliya, maxaabiis ayay deysay halka Koonfur Galbeed iminka ay sii daayeen. Waxaana weli la deynin weli Jubbaland iyo Hirshabeelle haddii ay jiraanba maxaabiis ay xabsiyada ku hayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud oo afka soo furtay isla markaasina ku dhegan madaxweyne Farmaajo sheegay wariyaasha uu xirxiraya inaysan cadaalad ahayn, isla markaasina sheegay in ay tahay mid ka baxsan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda saxafiga. Si kastaba ha ahaatee, xariga saxafiyiinta waa calaamad muujinaysa, ayuu yidhi, dhaqan keligiis talisnimo. Isla markaasina madaxda filla Soomaaliya ay ku dhaqaaqday maadaama shalay la xiray wariye caan ah halka uu madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay qoraal uu yidhi mashiinkii neefta ayuu qaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa cambaareeyay xariga wariye Cabdicasiis Axmed Gurbi oo madaxtooyada Soomaaliya ay dacwad ku soo oogtay, isla markaasina xabsiga u taxawday, in loo hanjabo oo la xiro saxafiyiinta si loo aamusiyo ma caawinayso, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda dalkeena aan jecelnahay ee Soomaaliya. Xariga wariyaha weyn ee Master Gurbiye kana tirsan goobjoog idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho waa calaamad muujinaysa dhaqan keligiis talisnimo ah oo socda, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Sheikh Maxamuud, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga ee Xasan Sheikh Maxamuud. Dowladdii uu hogaamin jiray Xasan Sheikh Maxamuud ee iminka garbaashaya dowladda Farmaajo, dowladdii uu hogaamin jiray Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahay ayaa la ogaay inay xirxirtay saxafiyiin aad u fara badan, iyadoo maxkamadda soo taagtay qaar kale oo badan oo lagu soo eedeeyay inay u gafeen hay-adaha dowladda iyo sharafta madaxweynaha iminkaasi oo waa Xasan Sheikh Maxamuud oo talada hayay. Sidoo kale, Xasan Sheikh ayaa xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka hawada ka saaray idaacad weyn oo ku taala magaalada Muqdisho oo xirneed muddo dheer kadib, waxayna dad badan isweydiinayaan sida shaqsi noocan ahay oo ugu doodi karo wariye la xiray maanta markii uu talada dalka hayane in markaasi wariyaal aad u fara badan la xirxiri jiray xataa idaacaddu hawada ka saaray. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa macquul ay tahay in xilligaasi markuu talada hayay wariyaasha la xirxiri jiray uusan ogeyn, laakiinse ay dhacday ay taariikhda ku qoran tahay in wariyaal aad u fara badan la xiray isla markaasina idaacada qaarkood hawada laga saaray. Iminka ayuu u doodayaa wariyaashii la xiray ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, shalay ookiyaalo cagaaran ayaa ugu jiray, maantana ookiyaalo cad ayaa ugu jiro ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta sheegay in wariyaha si degdega loo soo dooyay isla markaasina xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Shalay ayay ahayd markii saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho loogu yeeray wariye Cabdicasiis Axmed Gurbi oo ka tirsan idaacadda goobjoog oo ka tirsanaa wariyaasha iyo maamulka warbaahinta goobjoog, iyadoo kadib loo sheegay inuu xiran yahay isla markaasina hadda wixii ka dambaysa uu jeelka galayo. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in wariyaha loo xiray qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka loogu talagalay neefsiinta sababada marka shaqada uu joojiyo ama ciriiri ay gasho, kaas oo loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka caabuqa 19 ee jiifa isbitaalka Martini, halkaasi oo lagu dabiibaya ama dad badan uu karantiil ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, mashiinkani ayaa si rasmiya loo cadeeyey inay filla Soomaali qaadatay, laakiin waxaan la ogeyn in madaxweyne Farmaajo gudihiisa ama xafiiskiisa la dhigay. Warar qaar ayaa sheegaya in saraakiil sarsare ama dad u dhow madaxweyne Farmaajo ehelkiisa ka mid ah oo halkaasi cudur caabuqa uu ku dhacay isla markaasina loogu talagalay mashiinkaasi isbitaalka Martina laga soo qaaday filla Soomaali lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, weli maysan ka hadlin filla Soomaaliya oo weli way ka gaabsatay. Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu leeyahay wariye Gurbiye si nabdoon ha lagu soo deeyo. Dhinaca kale, xiisadda ka dhex oogan Muuse Biixi Cabdi, odayaasha dhaqanka ee midnimada Soomaaliya ku baaqay oo arrinta ka sii dartay isla markaasina xiisad gooniya sii yeelatay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo ka mid ah Salaadiinta Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ee salka ku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Cumar ayaa si weyn u maagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in madaxweynaha aysan islahayn hadallada uu ku hadlay iyo waxyaabaha uu fuliyo, maadaama uu si hoose ula kulmay madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo xilli uu bulshada reer Soomaaliland u sheegay inay ku garnaqsanayaan fagaaro caalami ah oo loo dhan yahay islamarkaasina loo wada jeedo. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay dhaafaan xayndaabkii iyaga oo ka gudbay sida uu sheegay xuduudka Soomaaliland xilli ay ku baaqeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in laga qayb galo wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxa kale oo suldaanku sheegay xilligii loo baahnaay in Soomaaliland ay wada hadal la furto dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca Soomaaliya ka socdaan dad uu ku sheegay inay u qalmin
in la hor fadhiisto oo lagala hadlo qadiyadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin Dr. Baadiye iyo guulwade waa sida uu hadalka u dhigay Suldaanke Suldaan Cumar Suldaan Faarax Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yiri in badan baan ka aamusnayna Soomaaliland tii ishaysatay iyo siyaasiyiinta isku khilaafsan siyaasadda waxa ay soo kicisay ayuu yiri ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan masiirka ummadda ayaa la taataabtay taasina igu kaliftay inaan hadalka u soo baxo oo aan warbaahinta la hadlo dalka waxa ugu sarreeya madaxweynaha Muuse Biixi oo madaxweyne ka ah dalka hadalkiisa iyo fikirkiisa isma lahan markuu bulshada la hadlayo wuxuu leeyahay madal loo dhan yahay oo adduunka uu wada fadhiyo ayuuna ku gar naqsanayaa haddana wuxuu yidhi maqsin madow buu la galayaa nimankii reer Soomaaliya laba arrimood oo isleh ma aha dadka shakiga gelinaya waa tan dhuumashada dhabarku muuqdane looma baahna ayuu yidhi wuxuu intaasi raaciyay dadkana waxaa shaki gelinaya labada dhacdo ee isbarbar yaalay ee madaxweynaha waxaa leeyahay labada arrimood kala reeb ama meesha madow ku adkayso ama ballaanka oo aad dadka u qaadayso ku adkayso weliba waxaan anigu dooran doorbiday ayuu yiri inaan ku adkaysto bannaanka oo dadka u wada jeedaan islamarkaasina si ummadda reer Soomaaliland ay wada arkayaan kula kulan ayuu yiri madaxda Soomaaliya Soomaaliland sideedaba waxay ku caanmaashay dhaqan bay halkaasi kusoo gaartay dhaqan baa dhismeedkeeda lahaa dadka iminka ku fadhiya kuraasta leexsanayana waxa uu fududeeyay inay kuraastaasi ku fadhiistaan dhaqan ayuu yiri madaxda dhaqanka dhaqankaasi wax badan wuu soo qabtay haddii alla yidhaahdana wax badan oo kale wuu qaban doonaa ayuu yiri Suldaanka waa wax aad loogu murugoodo in aan odayaasha qaarkood ay ka leexdeen xuduuddii aan loo baahnayn xuduudkaasi aan loo baahnayn waxa weeyaan ilaalinta Soomaaliland baanu isku ogeyne ee iskuma ogeyn inay xuduudka Soomaaliland ka tallaabsadaan ayuu yiri aniga waxaan qabaa inaan xilligaani loo baahnayn wada hadal waayo dadka la diyaariyey inay Soomaaliland la hadlaan maaha dad u qalmo oo la hor fadhiisan karo Dr. Baadiye iyo guul wade in la hor fadhiistana waa mamnuuc ayuu yiri oo qadiyadda Soomaaliland lagala hadlo ayuu yiri ugu dambeyntii Suldaan Cumar odayaasha dhaqanka Soomaaliland ayaa u muuqda kuwa u kala jabay laba garab oo midkood u rabo in dib loo soo celinooleeyo midnimadii Soomaaliya halka kuwa kalena ay weli ku dhagan yihiin gooni isku taagii Soomaaliland oo muddo 30 sano ah loo baadi goobayey aqoonsi caalami ah oo weli la gaarin natiijadiisa wax ku oolka islamarkaasina ilaa iminka ay ku xiran yihiin meel gooni ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsiga dhigtay abaanduule ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu soo eedeeyey inuu dagaal beeleydu ku lug yeeshay islamarkaasina si weyn loo doondoonayay isbuuc ka hor la baafiyey arrintiisa gaashaan la samaatifo oo ahaa abaanduulaha guutada 7-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa lagu xiray amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada markii lagu soo eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhan ah oo ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaasina dad shacab aad u fara badan halkaas lagu xasuuqay sargaalkan ayaa ka mid ahaa xubnaha ay dhowaan maxkamadda ciidamada amartay inay hortagaan hay-adda baarista kadib lugtii ay ku yeesheen dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Walaweyn islamarkaasina halkaasi weyn loo soo xalliyey xubnaha maxkamaddu doondoonaysay ayaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii xilkii laga qaaday ee degmada Walaweyn sidoo kale xildhibaano hore ayaa sidoo kale ayagan loo doondoonayaa si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa kusoo aadaysa cadaadis xooggan oo madaxweyne Farmaajo uu saaray in dhammaan dadkii ku lug lahaa lasoo qabto taasi ayaa meesha ka saaraysa xildhibaan kasta oo horiyo dagaal beeleed in marka dambe xabsiga la dhigi doono iminka waxaa laga warsugayaa maadaama abaanduulahani si toosa loo soo qabtay islamarkaasina iminka xabsiga uu ku jiro maxkamadan lasoo taagi doona ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanadaasina si toosa loogu soo wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida mar haddii raggaasi la xukumo waxaa meesha ka baxaya in mas-uul kasta uu ku tagri karo islamarkaasina qabiilkiisa uu hogaamiyo inay qabiil kale dilaan islamarkaasina oo magaalada si naxariisa iskaga maro si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa kusoo aadaysa mid maalmihii u dambeysay la shaacinayay waana sargaalkii ugu horreeya oo iminka maxkamadda loo soo taagatan iyo markii Farmaajo xilka loo magacaabay.